السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ملك ستوت شوكتان واحد كسو دواتان ورقا عربسية نيوز قد بداد ورقا يغا حلقا نتكو داوان دونتان نوحا كاميدا مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي وصيادة الشيغة إن هشيسك سومالي لان ييتوبية وفولي دونو إسلا مركان وحا ومدحوينو كويدي مدحوينها دلقا سومالي دلكي الله ونحرستي عبد الناصر موسى دابلي وكشقين هي قرون كديار دها آذان عد إمغالة مغديشو dawladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay ka tashanayso iibinta 19% shirkadda isgaarsiinta ee dawladdu ay leedahay Itoobiya Telecom. Daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta qaabilay ciyaartay ka socday qurba joogta ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in aqoonsiga Itoobiya uu fidinayso Soomaaliland ay tahay guushii ugu weyneed ee ay Soomaaliland gaadho 73 sano ee ka soo wareegay markii lagu dhawaaqay gooniskutaaga Soomaaliland. Madaxweyne Biixi waxa kale uu ka dhawaajiyay in dagaalka hawada uu socon doono ayna ka adkaadeen madaxweynaha Soomaaliya. Waxa kale uu madaxweyne Biixi ka warramay taariikhda dagaaladii dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya 1946-kii iyo 1977-kii, isagoo madaxweynuhu xusay in dadka ku dhintay una halgamay dagaaladaas ay ahaayeen reer Soomaaliland. Soomaaliland maanta waxay maraysaa, waxaan is leeyahay, 30 sano ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantay. Waayo markasta oo qaran iyo qofba la socdo maalin walba waagi baryaaba waayihii isla balaya. Marka ayad soo baxdo hawl baa ku taalay, dad ciyaartoy tahay hawl baa ku sugeysa, dad dhakhtar tahay dalkoo dhan markaa adegsana waa buu leeyahay. Maalmuhuna waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsan si aad doonaysay. Maalin walba waa maalinta Ilaahay waa sideedii. Laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysana waa maalin farxad leh. Maalinta wax aad diidanto dacabta ay ku soo ay ka horto adana waa maalin wax xagga ka tahay. Soomaaliya oo qoladii talaar guysanaya iyo Soomaaliland oo qoladii Ingiriiska guysanaya oo labo dalo si tagay in qoladii Soomaaliya ay soo cadaysatay hadda inaanay ay u baran dheer tahay waxa Soomaaliland ilaa ma jiray waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan mana talin karaan cidna la hadli maayaan annaga joogna annagana Soomaali. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya soo raaci arrintaasi maanta waxaan leeyahay ilaa bishii January 1st madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 1,000 ka badan boqol maalin qura ma lidin wax wal oo gef ah oo qaranimadeena ku ah oo sharafta Soomaaliland ku ah oo haddii Soomaaliba la yidhaahdo magaca waa wadaagnaayo dalal badan baan waa meelo badan kala degannahay aanay isu quudin ayuu maalin walba ku hadlaa. Ma oran karo dhammaan dadka Soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay waa laga yaabaa in badan ay ku raacsan tahay laakiin qof caqli istaam yahay arrin uu ku kici kara maaha. Sababtoo ah anu maalintii aan heshiiskaas soo saxeexay Hargeysa imid airport marka ka hadayay Xasan waan u sheegay Xasan oo waxaad waan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo taas waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu yidhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo hebelow gurigaaga anaa kuu maamulaya adduunka wax dhacayna maaha Soomaalila waxa isku tiraahdo maaha wax la qaadan karana maaha sharciyada aanu arrintaa ku soo faragelinayna maalinta halkaas ka sheegay idina haddaad ka akhridaan google iyo marba arkaysaa laba dowlad istaagay baynu ahay dowladdii raaxay soo duntay soddon sano kala maqannahay laba dowlado kala jaadaynu ahay waa maxay anaa ku maamulay mahad karsidan hawada laga qaadanayo qodobka labada Xasan waxaan leeyahay laba halba iska daa horta calaacalka badan iska daa qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badiyay inaad calaacasho laba naftiha fara noqona
وحنا دي يلي كرينين مر والبها شيء وحاد ليه ضحي سواء مال الآن بدي إذا أنا حكم الله يصمر حداد حكمتمية تبادي حصل شيخو هرقي سمر بات شوكتي ما جنبات كتشوكتي أذوق حوتي أتشوكتي مركي وكاس عيد ضيال كي وقو وينا وقت كاها هرقيسة هل كلا تشوكتي سنضو عاديقة خير كاغا عروبت هذا سيقدر إيه هرقيسة قول بحين عروبت هذا محاد بركا أولو أنا كحوة محاد بركا هل كلا قروبي مركا أدوك هذا هاي يعني إيه أنا يهلي صامر هدي لو صامر حقيت قيريسة وحقي حقيت حقيت قيريسة ما يسكهو بتاغ قرادر إلا الحكومة هذا قد قلقرته رم بين نسو شاقرنا حتى بقى قيلة دون كوين أدونك أذكور إلا ريسو أنا حكومة على إيدي بي نفتها فرباتي إنتي أود لكو أكو قو آن كان يأمو يغن وان فرين إياه وان كو قو علاو فرين قفك هذا يا حد ولا بقى في هوا مش كذي مرك عادة هاي الصومالي وان إلارنا يا أو بده الصومالات بان إلارنا يا أو وان أطفال يا أو واتو كذا كان حيا ورياله حصلوا أذيك هو كرمتك تي هلا دي هرجس مرك جراع يسي أقوانت هي إسلام توعية الكاد هي قط طريق برا يقحي أو كعريد يا رد الرد بتشوري ومرك هم يا كنا حسين مسويش عليه ده Somali da Somali la hal qof un ba abaal loo haya oo arinta diiday oo maanta wuxuu raan maqlaya waa Dooli Ahmed ninka diyaaradda ka baxay ragii kale ee arinta afahaan wax ka yiri waa dhisan la wada xirtay waa la yaqaan Sheikh Abu Kursuli ka mid aha Hargeysa kulan toolka la waas rag badan ba ka mid aha ka hadlay arinta waa la haya taariikhda ee Abalkood bari xagee joogtay nuweyn baad lahayd شو معلوم خليه محاد كتير سومالا محاد أطير قحوتها دوغة تبيت واكو هيني واتكون غنتي هنتي واتكون ذلك شركة كتيرتة كوات بري على كواسات وريش شغل قمر حسن لا حول ولا قوة حن كره ولو واد نفط هذا الكي يدرك الكل هذا ما أنت تلك أحمر ذاك الدشين كا رئيس وانا ذاك ذاك الدشين قدر تيس هذا كفر إذا وما قبلوا إلى المير ير هي قار كلا كتمن وما قبلوا إن ماذا الله حري أولي ما قدر هذا وحوي أنا كديري أنا كوجر قاضية أنا كوجو أمري واضبط أو واضجي تسبر ما هي بدش كوي استجا أسوأ جرم ذي إلا شقيري إلا هاي بتاعها كوي نواد حلو واحد ليه قدم بلا حصلوا وتركوا قرار هذا كوتال adaal godobtaana aday dushaal saarad hatta ku xiran dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa xaqiijiyay in Soomaaliland ay ka go'antay hirgelinta heshiiskiisa afkarada ay kala socdeen Itoobiya bishii Janaayo sanadkan raisi gaar ah uu siiyay wasiirku EBC Well wasiirka arrimaha dibadda ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi uu ahaa mid weyn oo waafaqsan yahay dhammaan shuruucda iyo mabaadiida caalamiga ah kowdi January 2024 ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhisaba ku kala saxday heshiis taariikhi ah oo la doonayo in lagu dardargeliyo isdhexgalka gobolka iyadoo la kobcinayo horumarka labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Kayd waxa uu daboolka ka qaaday inay diyaariyeen guddi xaga iyo fulinta dhammaan qodobada heshiiska taariikhiga ah kaas oo la filayo inay ka dhabeeyaan danaha labada dal sirka arrimaha dibadda ayaa cadeeyay in heshiiska safgaradka ay Itoobiya la socdeen aanu ahayn in cidna la dhibaateeyo balse ay tahay inay si wadajir ah loo horumariyo iyada oo loo eegayo habka guuleysiga wasiirka oo ka hadlaya sheegashada Soomaaliya ah in heshiiska safgaradku yahay mid xadgudub ku ah qarnimadeeda waxa uu sheegay in Soomaaliland ay xornimada ka qaadatay dawladda Ingiriiska sanadkii 1960-kii
دولت ایتالیا ایا کاتشان سعی بین تبقل کی با تمام شرکت دیسکارسین تا دولت دولت ایتالیا تلکم یا دلمره یا صرف کسامیه دگوده ایلا بلا و یا صنعت کن. سید و رئیس وزاره دل که ایتالیا به احمد او سلاسدی شگه. شرکت دیسکارسین تا ایتالیا او ادیگی سادات گاری بقل یا لباتن میلیون ایا لغویی. ور ای بایس ور باین ترایتریس و حالت احجیلیه اول مرین وین مرکی و آبی حل کل و ریگ لب کنی استادیه تمام کی او بلن حداين ودقالها كرو قادي دونو لكن دباتوين كأمنيغي اي صورنغ نوضا اسبدال لاذا شرعي دجين تاية والوالك اللغا قبا سيدا اي دولد وغاقو عان تهاي ان اي فرطان لقالها سيدا عادق لو حكمية ايا تان ايا مركا وچوچيي مالك شدياشو لما قدين ان هرشيزك سومالي لاني ايتوبيا اي كوچرتوين شركات دا اسكارسين تا ايتوبيا سامي لغا سين اي سومالي لان بلس اي ابي احمد ايا كو رشيزك ادس آبا شيغي ان وحيابها اي بدا كو بدلان ايان اي كامي تهي ايتوبيا تلكم يا لايدكا لغا دالين اي بيا حلينكا وبيغا نيلكا داو ديال قدب كاسا يا ود بيح لتبين تان نوريل تان نوركن ورك حيو كل مدون وحن كريتك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واند میاد که اول تام و قاله دو بات کاغو کداو دان موبیل کن. مربتا این دو بات کاغو داو دو برنامشیو آش حیا آمبل. اصلا دچی آب کبر بارتیفی. او ای کوچیم برنامشی تی داده لغویی و عروت صامعه دلوقت لکنن. بارتیفی و فرح دعروت.